guddigan ayaa waxaa hoggaaminayay sheekh maxamed cabdi umal waxaana ka mid ahaa odayaasha ganacsatada haweenka iyo jaaliyadda soomaalida ee ku nool dalka kenya kuwa oo waday deeq lacag ah oo ay iska soo aruuriyeen islamarkaana ay uga qayb qaadanayeen gurmadka loo sameynayay dadka dhibaatooyinku ay ka soo gaareen fatahaadaha webiga shabeelle sheekh maxamed cabdi umal ayaa ka warbixiyay ujeedka safarkooda safarkanagu wuxuu ahaa ujeedadiisu in aan qayb ka noqono gurmadkii loo sameynayay dadkii ay fatahaaduhu dhibaatada u geysteen waddanka qaybihiisa kala duwan gaar ahaan gobolka hiiraan gaar ahaan caasimadiisa bardweyne iyo dhibaatadii ka dhacday gurmadkii loo sameynayay oo ummadda soomaaliyeed meel kasta joogto ay u sameynaysay baan qayb ka nahay arrintaasaan u soconay markii koowaad ma aha dhaqan bay noo ahayd in aan dhibaatooyinka waddanka ka dhaca iyo masaa'ibta aan ka qayb qaadano dhanka kale guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha ayaa garoonka diyaaradaha muqdisho kusoo dhaweeyey guddii ka socday dowlad goboleedka puntland oo siday deeq ay iska soo aruuriyeen dadka ku nool deegaanada maamulkaasi guddiga ayaa waxay isugu jireen wasiiro ka tirsan maamulka puntland ganacsato dhallinyaro iyo weliba culimada waxaana ay sheegeen ujeedka safarkooda uu yahay inay ka qayb qaataan gurmadka sida uu sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda duulista hawada maamulka puntland maxamed xasan keli anigoo ku hadlayaa magaca xukuumadda shacabka ee reer puntland culummada dhallinyarada magac kasta darajo kasta ha lahaadee aad iyo aad ayaan mahad weyn inii celinaynaa soo dhaweynta aad nagu soo dhaweyseen garoonkan annagoo destinationkayga ama meeshaan u soconay ahayd beledweyne iyada oo hawlihii gargaarkii fatahaadda arrimahaas aanu usoo diyaar garoona aanu u soconno waana kula inaanu kala qayb qaadano walaalaha iyo reer beledweyne guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga soomaaliyeed cabdiraxmaan cabdulaahi galaambi iyo sheekh bashiir axmed salaad ayaa sheegay inay guddiga la shaqayn doonaan sidii loo fulin lahaa howlaha ay u socdaan waa idinkaga mahad celinaynaa dareenka wanaagsan oo islaamnimo iyo soomaalinimada leh runtii markii koobaadna ma aha markii labaadna ma aha waa dad wanaagsan lagu yaqaano dadaalka lagu yaqaano iyo gurmadka degdega ah oo weliba wax ku oolka ah marka jazaakum allahu khayra dhammaantood wafdiga iskugu jira wasiirada iyo culamowdiinka iyo ganacsatada iyo dhallinyarada oo kulligood dadka ka qayb qaatay u istaagay arrinta beledweyne inaan xamar ku soo dhaweyno aanan diyaar u nahay inaan insha allahu ilaa meeshii safarkooda uu ku wajahnaa inaanu insha allahu ka gacan siino waxaan leenahay soo dhowaada wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka cabdirashiid maxamuud xasan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda brofesor cabdulaahi sheekh cali qalloocu ayaa uga mahad celiyay shacabka iyo maamulka puntland sida ay u muujiyeen garab istaagga runtii shacbiga puntland waa kaga mahad celinaynaa xukuumadda iyo culummada oo hoggaanka u haya intaba runtii dhibaato weyn ay ahayd waxaa dhacay dhaqankii soomaaliga runta ahaa ayay puntland tusaale noogu noqotay anagu waana idinkaga mahad celinaynaa waana idin soo dhoweynaynaa aad baa u mahadsan tihiin gurmadka aada sameyseen reer puntland markii koowaad ma ahan mar kasta oo hawli soo istaagtay reer puntland waa dadka ugu horeeya usoo gurmada walaalahooda markaa dhibta ku dhacdo cabdulaahi maxamuud amiin cabdulaahi qorshe warbaahinta qaranka magaalada muqdisho